Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Welcome, Shaib Iqbal. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Maanta waxaan jeclaysteenaan sameeyo 3 exercise oo faa'iidadu badan tahay, na waqti badan aan ka qaadanayn oo xabadka aad ku dhisaysid insha Allah. So let's go, get it. Exercise ugu horeeyo oo aan sameynaynaa wuxuu yahay bench press. Isaga waxaan ka sameynaynaa 15x5 and weight fulla ayaan ku bilaabaynaa ilaa iyo aan ka tagno culays. Exercise-ka labaad wuxuu yahay incline bench press. Isagana weight fulla ayaan ku bilaabaynaa ilaa aan xeebi ka gaarno. Isagana sidoo kale waxaan ka sameynaynaa 15x5. Exercise-ka xiga wuxuu yahay cable fly. Cable fly isagana waxaan ka sameynaynaa 15x5. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa push-up-ka. Sida wada ogtihiin, wuxuu dhisaa upper body-ga, xabadka triceps-ka, shoulder-ka, inkastoo xabadku badan yahay. Push-up-ka ayaan ku soo gabagabeynaa markii aan xabadka sameeyo. Haddii aad rabtid inaad xabad samaysid, waqti badanna aan ahayn, exercise kala duwan aan samayn karin, 3 exercise ayaa ugu muhiimsan oo kugula tali lahaa inaad samaysid, waana 3 ugu fiican oo lagu dhiso xabadka markay timaado. Marka waxaan ku leeyahay, waad ka badin kartaa mashiinno kale oo kala duwan ayaa loo xabadka lagu dhiso, laakiin taas waa markii aad waqti haysid. Haddii aad waqti hayn, waxaan kugula talinayaa inaad samaysid 3 exercise, waayo upper chest, whole chest, lower chest ayaa dhisaysaa dhammaan. Marka kaas ku dadaala, push-up-kana iska soo gabagabeeya. Codkayga waxaa laga yaabaa inuu idin dhibo karaa lixaada. Waxaan jeclaystay even xataa anigoo yar xanuunsan inaan idinla wadaago muuqaal
واي وحاتين ذاتي عن جال هاي خلنا شن على كاس سبسكرايب صار وقال كان اللي بدك استعطى الهدية دي وركتت إنه هي اللي واحد هلا thank you very much. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes. Cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless.